مناسبت دنی آیا هید می ده حلال که کلک کلگوری گیین ماریی هاره وکالت ده بیاها برعو ماریها یا ماریه کوحگین که عصوب اللاسو مگعابی وکالت ده بیاها برعو وحانا مدشنی که قبسون تی حرون تا وکالت ده بیاها برعو کسو قیب گلی وسیر کوحگین که وسارد ده هرومرین تا بیاها سومالی لان مامل که گوبل که توک دیر کندگ مده برعو او ده یال مده حدقامی سلادین یا شقال وینه وکالت ده بیاها برعو وگو هرین وح حال کاسی که لی ماريه هوري او وكالد بيها برعو عبد الحكيم محمد محمود يو ماريه عصوبه او وكالد بيها برعو سكريا عبد الرحمن محمود waxaan maanta saaxiibada isku doonaysay la sheegay oo isku wareejinaynaa waxaan wada qabanay maana dan isu dhiibaynaa waxaan ku wareejinayaa 19 ceel baan isku wareejinaynaa maanta 13 ceel 7 ceel baan ku kordhinay 4 ceel waanu qadnay intii muddo 3 sanadaha 3 ceel oo fadhiina waanu kicinay hal ceel la wala soo wareegnay 19 ceel 18 ceel oo kamid waa connected oo isku xidhan yihiin hal ceel baan wali magaalada ku xidhnay waxaan maanta wareejinayaa oo kale maadintii 12 gaari baan la wareegay 22 baabuur ayaan maanta wareejinayaa waxaan kala wareejinayaa ceelasha burco baal 13 ceel qudhi solar ma lahayn 6 ceel oo solar system aan wareejinaynaa waxaan kala wareejinayaa shaqaale ah maalinta waxaan wareejinay 207 209 300 iyo qadadiic maanta maalintii aan la wareegay shaqaalaha mushaharka shaqaaluhu meerba meel buu marayay saddexdii sanaan joogay saddex sanaba waan kordhinay shaqaalaha mushaharka u kordhinay biyaha magaalada ceelasha soo saaraan 130 bulshada dib ugu celinaa oo si free ay u cabaan waxaa kamid ah dhulka biyaha gaarsiinay 12 IDP ee magaalada kamid ah oo qaarna aan ka soo inay biyo ballaarin xoog leh qaarna aan biyo ba gaari jireen u gaarsiinay gudaha magaalada waxaanu biyo fidin ka sameeynay 25,000 oo mitir sabalaayinka ama eeriyooyinka aan ugu la wareegay waxay ahaayeen 18,000 oo sabalaay 18,000 oo guri maantana waxa weeye 230,000 oo eeriya ayay magaalada biyo ku jiraan dakhliga wakaaladda maalintii aan la wareegay wuxuu ahaa 900,000 shilin oo milyanka Soomaaliga 1 billion muu gaarin waa 900,000 ee la wareegay maantana waxa weeye 2 billion dakhliga wakaaladda biyaha waxay leedahay waa sababta keentay 450 ayuu dakhligu dhabalaamay waa sababta keentay in shaqaalaha wakaaladda biyaha burco 3 jeer mushaharka loo kordhiyo waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bangiga jamhuuriyadda Soomaaliland oo mar walba wixii dhiirigelinaya amaahda horumar ee lacag aan u baahnaa wax ku soo iibsano naamaahin jiray waxaan seen nasiib wanaaga inaan maanta waxaan ugu laayay isaguna waxyaabaha waxqabadka waxa ka mid ah 15 xafiis aan la wareegay maanta 12 xafiis baan wareejinay isku wareejinayna xafiis kasta 4 agaasimo waaxeed baan la wareegnay maanta iyo waa 6 agaasimo waaxeed iyo 12 xafiis madaxeed ayaa wakaaladda biyaha burco u sameeynay waxa kaloo ilaahay mahadiya wakaaladda biyaha burco maanta dayna laguma laha hal dollar qof noo sheegan maayo lacagtan wareejinayna waxa weeye u dhiibaya maamulka cusub 645 million oo Soomaali shilin ayaan ku wareejinayaa waa lacag u dhigata 48,000 oo dollar meelaha aniguna waxaan la wareegay 95,000 oo dollar taana waxaana lagama laban bixiyay aniga keligii waxaan ma qaban karo haddii ila shaqeysaan wasaaraddu ila shaqeyso bulshada burco ila shaqeeyaan gacmaha is wada qabsano waxaa xaqiiqa khibrad aan u leeyahay shaqada oo aan badan ku soo dhex jiray inaynu hore u soconayno dibna aanu soconayn halkan aan ka sii wadayo waxaan u leenahay dadweynaha aan ka codsanayna aniga iyo maareeyaha cusub inaanu ducaysaan oo noogu ducaysaan xilkan annagoo walba dee xil haynay haddana kan ka sii weyn ee naloo igmaday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shaqaalaha wakaaladda biyaha odayaal waxgarad salaadiin madax dhaqameed oo yana halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka markhaati kaceen waxqabadkii uu qabtay maareeyihii hore wakaaladda biyaha burco laakiin ninkani wuxuu ahaa xubin naga mid oo shaqaal ka mid un buhaado baahidayada tagaarka takhaaska caamka waxa laala wixii shaqaala dhibaato ku yimaada wuu xaliilayay sakariyena inuu xilkaa ilaahay ku fududeeyo sidaad u wadaad u wado aad ka sii siyaadiso sakariye oo maray kuxigeenkii ahaa ilaahay waxaan ka baryaa in ilaahay xilka ku asturo waa nin sidii la sheegayay cumrigiisa kalabar ku soo qaatay wakaaladda biyaha maantana maareeyihii wakaaladda biyaha ah maamulka cusubna waxaan ku dardaareynaa uun halkaa wax marayaan inuu wax ka sii hagaajiyo sakariyo oo isaguna nin dhalinyaro ah oo shaqada horena deeg guusheeda iyo wanaageeda leh isagana waxaynu u rajaynaynaa oo markhaati u nahay oo aynu isagana rajada wanaagsan u siinaynaa inuu halkaa ka sii wadi doono
عبد الحكيم ده واحد قاضي ون سيف سكله ولا يرسع تي واحد هيد نكان إلا دلعسيه ما بيا هاي وسارة ده هذا الشيء غير صار نكان وكلين ميل سر الجيش ده هيد إن السوق كسيد أيام ما ينرنتي هذا تاريخ ذا نقول بقول دونتا وحاد أنت أقبته أمه جزاي ورنتي واقيبين إيه شرف وقم الخات كعين عبد الحكيم وما رأيه هو حقبت كبدنا وانسله حيابه وقبته وحيه في حنانه سقي تيم كيس وقبت مساجد هذا مقال هذا نكون سمين نقاربين على رسي إلهي شرفتك هامر ديما ما رأيها عصب سكرية ووايا عرق وانو شغضا ينبدن سوها يي أنا قلنا رنتي واحد نهاي داد كي سقودو أديك كي سقودو أديك بحياء يان نهاي واحد نغمر كعنا رنتي إنو يهاي المسؤول رنتي انتا أوصفة باله dankooda ugu xayeen hadalka iska daba qaatay wasiir ku xigeenka wasaaradda biyaha barasaabka gobolka Togdheer maayirka degmada Burco waxaan u hanbaleenayaa Sakariye Cabdiraxmaan oo la wareegayo maanta xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco waxaan isna u mahadnaqayaa Cabdixakiin muddadii uu soo hayay xilka maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Cabdixakiin waxaan leenahay markii hore aad iyo aad baan u mahadsantahay shaqadii qaranka aad u soo haysay magaalada Burco iyo gobolka Togdheer waan kaaga mahadcelinaynaa maareeyaha cusubna waan soo dhaweynaynaa isagu ma cusbe waa isna wasii joogay shaqadii unbuu halkii ka sii wadaya Sakariye oo kamid ahaa shaqaalaha ka soo bilaabay xagga hoose shaqada xogogaal aanu ahay oo runtii ku haboonaa in Cabdixakiin dabadi hadii cid mas'uul la magacaabayo isagoo xogogaal ahaa in loo dhiibo wakaaladda raba intii maareeyay iyo uu shaqaalaha u ahaaba markuu agaasi ma ahaaba cidda ceelka gunta ku jirtay ee ka soo saaraysa biyaha wa maxamed maasha telefishinka CBA burco